Weka kama. Karibu. Ngoja, ngoja, ngoja. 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 Sio hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Karibu. Kilo. 1 2 3. Karibu. Waziri. Welcome. Sasa sana. Fungua. Funga. Thank you. Come on, let's go. No, for instance, dadka qaar qadada ay ka daahday waan ka xumahay haliga raali noqdo inta tabarteen waan soo dadaaleynaa laakiin waan soo daahay waxa laga yaabaa wanaaga iyo sharafta ay sida qiimaha badan ee magaaladan Garissa la igu soo dhaweeyay in mararka qaarkood laga bixiyo tur si kale loo turjumo magaalada Garissa door jar ayaa nimid. Waaban deganaaba mar. Marka magaalada imaashaheeda ma aha wax siyaasad ku saleysan. Waa booqasho. Idinka joogta waa magaalada Soomaali ay degan tahay magaalada Soomaaliyeed marka booqashaan u imid. Si private ah ayaan u imid. Waan soo salaamay. Maadaama aan halkan imid. Ana hay wasiir federal government of Somalia na u shaqeeya wasiir Soomaaliyeed ayaa dadka magaalada degan Soomaaliyeed taa is xilqaameen isoo dhaweeyeen waana ku mahadsantihiin sharaf ayaa leedahay waxa laga yaabaa inaad albaab furteen oo wasiirada Soomaaliya dhan ay iman doonaan idin soo booqan doonaan dad badan oo idinkeena kamid ah waxay ka yimaadeen Soomaaliya ama waxay interest ku leeyihiin Soomaaliya hanadiin sheegayaas labadii sano ee la soo dhaafay inkastoo Soomaaliya si tartiib ah isu soo bedelaysay haddana Soomaaliya inay isbedeshay siyaasadda geeska Afrika oo Soomaaliya muddo ay ka maqneyd waxaan u maleeyaa in badidiina aad aragteen hadda Soomaaliya roolka ay ka ciyaareyso iyo qiimaha ay ka leedahay international fieldiga marka la joogo amniga Soomaaliya waxaa laga yaabaa qarax inaad maqasheen maalin kasta qaraxa iyo inta xun oo keliya aad maqashiin laakiin intiina xamar timid Soomaaliya timid meelaheeda kale kala duwan waxaad arkaysiin in amniga uu maalinba maalinta ka dambeeyay sii fiicnaanay dhaqaalaha in uu maalinba maalinta ka dambeeyo uu sii hagaagay dowladnimada idinka hadda meeshan aad ku fadhidiin ee aad dareemaysiin in hadda dib loo baranayo institutionadii dowladda inay dib u shaqeynayso hadda marka wax badan oo aad ku faraxdiin oo wanaagsan ayaa Soomaaliya ka socda inta yar ee xumaanta ah ee miidiyaha iyo social media la isu soo marinay keliya fiirinin taa nafteeda in la isdhaliilo waa okay marka dhinac kale loo bedelo ayay khaldan tahay oo keliya marka Soomaaliya waddankiini dariska ahaa iyo idinkaba waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horreysa inaad ka shaqeysaan sida amniga labada waddanba loo sugi lahaa xuduud ayaa inaga dhexeey waxaa inaga dhexeey dad Soomaaliyeed oo labada dhinacba isaga goosha waxaa loo baahan yahay sida xalayna la ii sheegay maantana la ii sheegay in iyadoo amnigana la ilaalinayo haddana access-ka iyo in la furo xuduudaha sida aad iga codsateen anigoo fariintaasi gaarsiin doono insha Allah dowladda Soomaaliya dowladda Kenya intaba way ka dhargeen way og yihiin in xiritaanka xuduudka uu xiran yahay ay kalifeyso in suuqmada wax lagu soo geliyo labada wadanna ay canshuurna ku lumiyaan amnigana uu ku xumaado marka howshaasi waa lagu hawljiraa anigana waan gaarsiinayaa fariintii sax ah fariintii la xalay ee maanta intaba la ii soo gudbiyay
reegaaris waxa soo gaaray dhibaato badan oo argagixisada ay soo gaarsiyeen ama jaamacadi ha ahaato ama meelo kale oo ay wax ka dhaceen oo lagu tuhmayay dad Soomaali inay ka dambeeyeen marka amniga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay amniga ee sumcada Soomaalida waxay ku xiran tahay sida idinka aad u dabagashiin dadka nabadiidka ah magaca Soomaaliya xumeynaya magaca diinta xumeynaya ee kasoo gudbaya xuduudada labada dhinacba u kala gudbaya ama idinku dhex jira ama aad garan kartiin ama aad tuhmi kartiin intaba in aan dhinac ka istaagno oon ka shaqeyno amniga Soomaaliya sidii lagu sugi lahaa kiinana lagu sugi lahaa sumcadeena Soomaalinimo iyo tan diinteenaba ay dib ugu soo noqon lahayd wadamadeenana ay ku dhismi lahaayeen runtii inaad ka shaqeysiin arrintaas idinka ayaa idin taalla idinka ayaa garan kara wixii khaldan idinka ayaa arki kara marka arrintaas inaan ka wada shaqeyno dhalinyarada Soomaaliya hadda inta u badan shaqo la'aanta way jirtaa xagga intana way jirtaa meel kasta way jirtaa laakiin nasiib waxaad u yeelateen inaad wax barateen haddii aad rabtiin inaad Soomaaliya ka shaqeysaana aad xaq u leedihiin inaad ka shaqeysiin dowladdu waxay ka shaqeynaysaa shaqo abuuris dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarasho intaba marka intiina rabto inay soo noqoto waddankiina ka shaqeysato xalafkooda dadka kale ay la qaybsadaan waa idin soo dhaweynaynaa waddankiina baad imaanaysay marka halka timaadeen ani waxaan rabay wax la yiraahdo elephant in the room baa jira dadku wax kastood u sheegayso waxyaabo kale baa laga yaabaa inay maskaxda ku hayaan booqashada iyo kasoo qaybgelidda shirarkan iyo dadka aan arkay ee wasiirka aniga aanu ahay ee Soomaaliya inay wax ii dheer yihiin baa dad badan ay tuhmayaan tuhunkaas hadda halkan uma imaan waxaan u imid visible caadi ahay aanu imid maadaama aan imid oo wasiir Soomaaliyeed aan ahay oo wasiirkii halka idinku matalay aan ahay ayaan is-iri dadkaaga salaan is-arka ha ku wareystaan maadaama aad kursigooda ku fadhidana wixii su-aaluhu ay qabaan ha ku weydiiyaan maadaama aad Soomaali u shaqeysa dad Soomaaliyeed turjubaanka khaladka ah marka insha allah tacaala meeshaas uu ku hari doonaa waxaan rabaa runtii inaan aad idinkaga mahadceliyo waqtiga badan eed igeliseen soo dhaweyntii cashadii xalay maanta iyo in aad waqti dheer halkan ii fadhideen si aan isku aragno iskula hadalno waad ku mahadsantihiin.